kaliyuhu waa xubna aad u muhiim ah kuwaas oo shaqadoodu ugu weyn tahay inay jirka ka saaraan sunta, sidoo kalena waxay jirka ka saaraan biyaha badan ee aan loo baahnayn. Waxaa jira dad aad u fara badan oo u dhagan nugleyn xaqiiqda ah inaynu daryeelno kaliyaheena. Haddii aynaan ka taxadirin oo aynaan imika la socon caafimaadka kaliyaheena, waxaa hubaal ah inaynu waqti aan aad u fogeyn qoomamayn doono. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa balwado iyo caadooyin caan ah oo aynu maalin walba samayno kuwaasi oo dhaawaca kaliyaheena oo ay tahay inaad ka taxadirto. Adoon biyo kugu filan cabin. Khatar ayaad gelinaysaa kelyahaaga haddii aanad cabbin biyo kugu filan. Sida aan hore u sheegnay, shaqada ugu weyn ee kelyuhu waa inay jirka ka saaraan waxyaabaha qashinka ah, sidoo kalena ay isku dheeli tiraan dhiigga cas ee jirka. Marka aanad cabbin biyo kugu filan oo shaqadan wadi kara, waxaa dhacaysa in jirkaaga ay ku ururto sun fara badani. Haddii jirkaaga ay sun ku ururtana, macnaheedu waa in caafimaadkaagu uu khatar ku jiro. Laba, adoo waqti badan kaadida isku haya, kaadida ood waqti dheer isku xajisa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaawaca u geysta kelyaha. Kaadida ood waqti dheer isku xajisa waxay cadaadis ku keentaa kelyaha, taasi oo sababta inay kelyuhu shaqadooda joojiyaan. Sidoo kalena waxay sababaysaa in bakteeriyada kaadida ka dhalanaysa ay farabadato, taasi oo sababta infection ku dhaca kaadihaysta iyo sidoo kale infection ku dhaca kelyaha. Inaad kaadido waqtiga ku habboon ee saxda ahi waa tale aad lagugu dhiirigelinayo si aad u daryeesho caafimaadka kelyahaaga. Saddex, isticmaalka milixda badan. Inaad si joogto ah cunto ay ku badan tahay milixdu waxay dhaawici kartaa kelyahaaga, waxay kaloo sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad. Markay milixdu jirkeenna ku badato, waxay kelyuhu si aad ah uga shaqeeyaan sida ay milixda badan uga saari lahaayeen jirka, taasi oo kelyaha ku sababaysa cadaadis iyo culays badan. Afar, cuntada borotiinku aadka ugu badan yahay. Inkastoo cuntada borotiinka lihi aad ugu fiican tahay jirka, haddana cunista borotiinka xaddhaafka ahi wuxuu sababaa xanuun ku dhaca kelyaha. Shan, isticmaalka xaddhaafka ah ee kafiin. Maadadan loo yaqaano kafiin waxay inta badan ku jirtaa cuntooyinka ay ka mid yihiin shokolaatada, iyo cabitaanada ay ka mid yihiin kafeega, soft drinks, iyo cabitaanada energy-ga loo cabo. Isticmaalkooduna wuxuu sababaa in cadaadiska dhiiggu uu kor u kaco, taasina waxay culays badan saartaa kelyaha, taasi oo aakhirka sababta in kelyuhu shaqadooda joojiyaan. Lix, cabista sigaarka. Cabista sigaarku waxay dedejisaa in kelyuhu shaqadooda joojiyaan, waxaanay ka sii dartaa oo ay sii xumaysaa xanuunadii ay kelyuhu hore u qabeen. Todoba, kaniinada xanuun baabiyayaasha pain killers. Inaad isticmaasho kaniinada xanuun baabiyayaasha iyadoo xanuun badan aanu ka hayni uma fiicna kelyahaaga. Khabiirada ku xeel dheer arrimaha caafimaadku waxay ka digeen cunista joogtada ah ee kaniinada xanuun baabiyayaasha pain killers, kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaato weyn u geystaan shaqada kelyaha. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan isugu ku caawin doono. Like, saar, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale la wadaaga asxaabtaada iyo qoyskaagaba. Waa anigu Cabdirsaaq Faaraxa, tan iyo kulankeena kan xiga haddii Alla idmo. Imaana Allah iyo ismaqal dambo xiisa leh.